dadku markay xisbiga xamanayaan waxay ilaahdaan xisbigu in gaarabu xidhan yahay xisbigu dow maxay haday awoodiisa sare in isku beelaba haysata oo in ku tusaale hamkan run ahaantii in anaga iyo komishanka maxaan ku raadahay taariikh dheer baan dhex martay mana jecli waxaa jiray aqoonyahanno badan oo reer Soomaaliland oo qaarkood markii hore aanay Soomaalilandnimadaba aaminsanayn oo midnimo ay aaminsanayn oo intii dowladdii Axmed Siilaan ay jirtay dalka dib ugu soo hiloobay diin ka gaadhay meel aanu madowguba haweysanin inuu inta waddankiisii yimi waayo madaxweynaha hoggaaminta leh ee himilada leh ee meel fog socda hadal waxaa jiray heshiis dowladda hore ee kulmiyey ay la gashay inkastoo xisbiga wadani markaa ka maqnaa wixii madaxweynaha soo riixay ee yidhi halkan kaalay Soomaaliland dowlad kama noqon mayso marka disha mucaarad ku eegto yaray idin muuqanay oo dalka inuu hayday dee artu Soomaalidu waxay tiraahdaa maxaan ku dhahdaa inin farda la soo hayo maxaan la isaga faahmin Muusan dee durus badan bay ka barteen madaxweynaha aynan aad iyo aad xisbiga wadani oo kale waa xisbi weyn waa xisbi maxayday doorashadii madaxtooyadana waxaan ka filanaa in mucaaradku majority helo adiga madaxweynenimada iyo xilkada haysa waxay ku faraysaa waxa inaad waqtigaad ku dhageysataba aanad helin waxaa jira dhawaan in xubno waliba xukayaal oo xukayay xanaad xoolo ay ka mid ahaayeen si adiga looga yeeray waxaan doonaynaa insha Allah sidii hore u dhici jirtay inaan marka ay doorashada toban bilood ka hadhay aan in meeros kreeto jira oo maxayday gurbi hooyadii mar jooga oo aan siyaasadda ku jirin oo maxayday u baahan inuu waxbarasho helo caafimaad helo habeenkii ammaan ku seexanayo.